فناني وش صدوه وضنكاك؟ عالمي وقال الموضوع شو صدوه؟ عاد بعد ما عدسنتين ايه معنا صحابتي ذا حقني بسو دويسي سفيعا نوحا اي فرحة ذا اي شرف اي عسية انا كايمي امات ديبي او ايمي امات ديبي وانا فرحت بلعيد دون حتي الله بيدا هذا مقال المقدشة كسنت ايدان ايدان مقدشي كشرنت هاي مقدشين ذا هاوس فرحت بين كودة قادم دون حتي الله ماذا فنان انت كورسيدي بسو دويين ماتي فنان السبا لارن او قرف بدا بي سو دويين يلوه مقال هاني مقدشي فنانين يشعب عدس هذا مركي كوغور اسمي ما قال لي ما ادري ايش مركي كوغور اسمي مركي هذا كوغور اسمه ادي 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 ما شاء الله فنان وين انت هذه انا كسو دوه كلنا ما قال ان شاء الله اي نجيب ما انت وحل سو دوي فنان وين ادي قمر سوداني ولي سو دوين ساو جيرنا دي لو ما كلا هاي القور قاب كل لو سو دبي وحال هاي قاب قور اد قور بدن في عشاديه جبتي هلكان هذا اللي قاعد يجي حي قمر سوداني تغير بدن وتغير حي او انا قبل انا قول مرينا دي ساقي انا ادو جعل الله هاي سيكر دبن طبعا مقدشنا وحان سونا و بينك جدا يسلو كلاس لو كل كان شو شادي ان هاوس ما شاء الله حوار ما انت لكن قمر سوداني سو دويني وهجاج داوديال وحن صور بيننا ما أنت هدي إنه نهاية بعدها بربارت ميديا إيشادي شرف أوفيشال فرانكي نوين قمر سوغاني أو ما أنت سو جاري مجلد المقدس هذا شو كلا كحسن ده عيد وكو قبض دوره مجلد المقدس أو ضد بدن هات ما مركزي إس ديارنا يعني طبعا وحال كان جوا فرانين وين يصدوا كلا أبوان كي وينا يا عبد القني sidoo kale kama marnaa Umar Jaja Shadiye Sharaf Jaceelo Fiqimahad Fahima iyo sidoo kale Maxamed dabcan waxa markii hore aan ku soo dhabeynaya abwaanka weyn abwaan inuu qaali ah abwaan Cabdiqani Garka wuxuu ahaa abwaankii de soo sahminayo magaalada Muqdisho iyo Jabigeeda sida uu Qamar Suugaan uu qabad doono markaasii show qurux badan magaalada Muqdisho abwaanka ayaan ku soo dhabeynaya oo dhawr hees dabcan ee fanaanka uu qaadana uu leeyahay heeso kala duwan abwaan soo dhabo walaalkeen jibaad badan maasan tahay dhamaan asxaabta halkan wada jirta doon salaamaya daawadashana doon salaamaya Shaadiye Sharaf Media Production iyo Nishib Barbarti Media adbani salaamaya idinku isku duwan waxaan leeyahay walaalkay maxamed abdul abdullahi baan noo waqaan maxamed wardi qamar suugaani oo dhulkaaga hooyo oo dhulkaagi oo walaalaha wadalkaaga hooyo ku soo dhawaa mar labaad taa waxaan leeyahay intii dhimanna asxaabta kale inay dhameeso inay dhameystir doonto insha Allah aad baad u maasantiin ciibada kuna aad baad u maasantiin barti media dad tiin walaal aad baad u maasantahay abwaan abdulqani garka oo dabcan abwaan daayar erya macna markaasi ay ka soo burqadeen oo dabcan heesa badan ay siisana aad daawateen ama waad degaysateen markan waxaan ku soo dhabeynayaa Shaadiye Sharaf oo dabcan soo dhabeynta qaybka Shaadiye waa maadsantahay walaalkeen Najib maanta waxaan soo dhabeynay walaalkeen Qamar Suugaani Masha Allah aad ugu faraxsanahay wuxuu imaaday wadankiisa dalkiisa hooyo imaaday Masha Allah waxa way si fiican soo dhabeyn doonaa kulay marti lagu qasaaro ma noqon doono insha Allah aad iyo way hay aad baad u maadsantahay Shaadiye الفنان عمر جاجا فنان وين يا سبدنا كوغا حسوستا ياسمين داي هايغا اي دمس واح يا هايغا سدو هاي ان نورتو ما ستين ما دام ددك علمدان نينكو غديرا هاي ان waxaan soo dhawaynaa walaalkeen qaaliga fanaankeena ان waxaan leenahay magaalada Muqdisho baabinaada iska leh habeenka ciidana shibleh la iska dhaho waxa arkaysin habeenka shoog waxa wax kala waayo hokiyalka faransiiska ma keenay ani aad ugu gudsan marka waxaan leenahay walaalkeen ha marka waxaan leenahay walaalkeen een Qamar Suugaani waxa joogtaa dadkaaga ku jecel la joogtaa een shacabka oo ku sugaayay in mudan kugu haminay magaaladaada timid habeenkaasna waxa ogaahayba ya in la soo wada deganaayo idinka idinta la marka hadii waxyaabaha cusub uu noobado iyo wixii hore baashaalka ahaaba shibal iska dhaho show labaadna u jiri doona insha Allah adu leeyahay oo loo wada dhayn insha Allah kale laab welcome to Muqdisho adu leeyahay laakiin sadu ha wabeene aad baad u maasa tahay Umar Jaja ayuu dabcan ahaa oo dabcan kamida dadka soo dhabeynaya
فنانك وين إيه خمر سوغاني مركا نحن نكسو دبينا يا مكروفونكا محمد سودبو واندو هاي والا نجيب وما سنتين مر لبادي مرس اتحاد خمر محمد وردي سودبو والالكي مركو باد مر لبادي مرس اتحاد دمان باد فران انت رم مقدشو حان لأ وما سنتين سان نوسو دويسو والالكي دين تهدي لابوانكي غيري وان ما سنتي بغلق نجح كستان لكن والالكي ناتيري انا والالكي مهمي هاي هو اسكو مدان وحالنا هاي بهذا فرانين بهذا فرانين صوماليات لكن وين السكر يا هاي هو اسكو يسيدونا صاحبانا مرنا ورالك اه دي السكر حال وما ستو ما ستو ما ستو ما علي فرانين اسكو هاي لكن اسي ورالك غير وما ستو بغلك بغل وما ستو وي هاي ان فهيما يعني انا كسو دبينيا وطبعا waxay ka mid tahay gudiga qabanqaabada iyo soo dhaweynta fiim soo dhaw waxaan dhalaalna shib ay walaal ma soo dhaweynayna walaalkeen qamar suugaani magaalka magaalka ku soo dhaw aad baad u mahadsan tahay waa yahay master jicilow ayaa ila jooga waa aad aad jicilow walaal barankiis ku dhacay waa bari aad u caan ugu yahay soo dhaw jicilow bismillaahir rahmaanir rahiim waa dhawnahay walaalkeen soo dhawaa leenahay wadalka wadalkaaga dadka wadadkaaga u maaday gacan furan soo dhaw welcome aad iyo aad aan najiibno soo dhawaa saaxiibul shafto si fiican adiga fanaan ma taabarta saaxiibay waxa fanaan mi aniga saaxiibay waxa aad iga jeelay xusur dhalka bureeda xusur fanaan la jira tahay fanaan la jira ma tahay fanaan laakiin DJ go'da tahay DJ go'da tahay fanaanintan waxa aad u soo fasax mikrofoonka way hay aan aad buu maasan yahay markan waxaan ku soo dhaweynayaa in fiqimaad wuxuu ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed wuxuuna ka mid yahay dabcan gudiga soo dhaweynta ee qamar suugaani maanta halkan aynu ku soo dhaweynayno in elborka soo dhabo aad u maasantihiin warbarta runtii maanta waxa farxad yahay inaan soo dhaweeyo fanaan runtii aan aad iyo aad u taageersanaan jiray in badan oo mar un aan aragtay sidahay gabadheeda ay suurtagelisay inaan la kulmo shaadi sharaf aad iyo maasan tahay marka fanaanka ku soo dhawaynaya mar labaad mar saddexaad maxaa ay sheegay magaalada Muqdisho welcome to Muqdisho isis ma ka xusuustaadii runtii ma la soo koobi karo heesa badan oo waxa jira hadii aan hadirtan xoga afka dhufto afka furmaayo madama aad iyo aad marka yaa walaal amisda marka Muqdisho runtii waxay ka mid tahay dabcan Muqdisho waxay ka mid tahay hooyada xudunta Soomaaliyeed marka fanaan kasto wadankiisina maanta imaaday runtii aad ugu faraxsanahay iyo dadkii soo jecel runtii aad iyo aad waa yahay aad baad u mahadsan tahay fiqimahaad dabcan markana waxaan u dhiibayaa oo mikrofoonkan ku soo dhaweynayaan leeyahay Muqdisho ku soo dhawow fanaan inagu qaaliya qamar suugaani qamar suugaani ku soo dhawow magaalada Muqdisho aad baad mahadsan tahay horta ilaahay baa mahadis kale marka labaad waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen allah idin sharfanaad leeyahay de horta waan maqnaayay marti anigu isma arko waxaan joogaa magaaladaydii inaan ku minankayga waaye de waxaan idin leeyahay allah idin sharfo waxaan halkan dhammaan aad uga salaamayaa bahweynta faniskayga taageerahayga ku sugan magaalada Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay insha allah waxa keliyan u imiwaa inaan farxadda ciidaydii la kala qayb qaato waxaan ku faraxsanahay inaan wajiyadiina maanta halkan ku arko waxay ii tahay sharaf iyo cisi allah idin sharfaan quruxda badan waa idin soo dhaweysay magacyada kubadda cagta magacyada fanka waa kana fanteen ciid waxa dhicir waa babina wax badan aad dhicir waa yahay insha allah suugaani abuun almar khamr suugaani horta bal magacaagu dhameystiran nosha dadka khamr suugaani maqlaan magaca oo fuula iyo horta horena waan sheegay iska magacay badan aad iyo aad dadka inba magac bay taqaanaa maxay ahayd aniga waxa la yiraahdo maxamed abdi abdillaahi ayaan ku magac dheerahay naanaysta badan bulshadu ay taqaanaa oo qamar suugaan saad ay taqaano bahdiyan ku bedelay magac kalena maxaa waa bahdiyan ku bedelay ciyaar jirnayna wardi bay taqaanaa maxamuurdi ku yahay horniyo saddex magac la raaxay magac magac iyo badan saddex magac le magacan qamar suugaani magacan qamar suugaani goor ku baxay magacan qamar suugaani wuxuu ii baxay muddadii aan fanka ku jiray imisa sano
أدو مددي أن فنك بلابي مددي أن فنك بلابي مبي بحي مقعس أنت فنك مقعس فنك كوجوت وامرك عيالك بنو مرجال جوت نحمر دي أوتها محزر دي أنا هذيان صاحب هذا فنك محمد وحوتها غمر سبقاني هذيان حافظ إنه حوتها محمد محمد ويا مركي كوري سا غمر سوغاني هادي مادو مغلاده مقدشو مقدشو مركي كوري سين مادو هادي لكن يوم ما بمو ديي مخمرخان مغلادي ايمن سفيع قف قصبان اسمها قال والله قصبته ها والله انا هوراي سدا سلام قف دتكي سلامي ها والله ودخ غش دتكا دنا كرعد مخو حن سلاي هايبا صوبا غمس غش يا اصحابتا دو توسكي نو هيسك يا افرح عمرك محاكي فانت يا محاكي فانت هاد انت ير ساعه واحد جبت دقيقه ضيره والله ظاهر محاكي غورهم غورهم بدغي دغين بامو ايوه سيد وفهمت اللغة دي. شادي أنا ولا حندري مو هاي. ولا حندري. هاي. وحيدرين يصير إنه شيء جدًا. سفيان. وينو هاي بينك عيد إن شاء الله. لما أنت أجري يا شيدا. حسوا مجرى ونقص طرق شد بعن عيدا. ها. ورجع بلاد أنا سيكت لحن كذا. بدن باي إن شاء الله أنا. لحن كذا دايز. تي هرت وانا يا رب بدن. يا. ما فهم. كودي. والله والله. ما يدي لحن حلا حلا لحن. أنا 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 أفرح عمرك محك وايستا يا أفرح عمرك محك كيف أنت ريدا محك مذا والله كورهم بهرتون دقي دقيني أو ريكوردين بيسعدوني كقولي أيه ريكوردين أقول سعدوني ها إما خميدها مرجع إما خميدها لكن كسيب حيينا وحق مغلي ولا حس قربوضيس وحس قربوضي والله قرن باي لكن تريدين أنا ذي بلو ضم بنا ذا بالله عليك أنت يا حمرك يا ها بحرمنا أضوء دي سفي عنده أفكي راح عمرك عادي كله كلي آد برن ما يرسله هو هسري حمر صوبه هسري حمر صوبه هذا حمدير دت كذا نعك رعد ويا آد بعض ما ست هاي غمر سوغاني مركل لو حن كلنا هاي كوسو دوا مقلدة مقدسه آد بن كوسو دوايننا ويلكم هبينك عيد الد هلاو كلا كعو شو قفتو كدي عدنا إن شاء الله آد ياد معجزة يا مد آد ياد واحد وربو إذا كذا تلا بينك سو حوال أركا لا يا رب. رمضان مبارك نودك قدرنا